والله رصاص حوق له خرح جوب رفاد وح عبسي إيه عبسي عند وفرنا رفاد المي كل هوزن زود جيني أنت وبحنا مال الله واي وحيل قلبه حال كولي وسديسي دقال أيها كده حسعوني يا حرونت مامل كقبل كبنادر رصاص أيها اللي سكده حوي درسنا يا حرونت قبل كده حدا كحو بيسن أيها دورني ما دي ما أنت جوده أو قلي حرونت أو كشقي يا مامل كقبل كبنادر kadi markii qarax ay ku dhufteen afaafka hore ee xarunta dawladda hoose ee xamar kooxaha ayaa la tilmaamaya inay ka dhex dagaalamayaan gudaha xarunta maamulka gobolka banaadir iyadoo xiliyada qaar la maqlayo qaraxyo xoog leh goob joogyaal ayaa shabeelo u sheegay inay arkayeen dad dhaawac qaba oo loo qaadayo cusbitaalada ciidamada amniga dawladda ayaa xiray wado walba oo laga geli karo xarunta maamulka gobolka banaadir iyadoo la xadiday socodka agagaarka xarunta goobii ganacsiga ayaa albaabada ولكن mid ka mid ah ganacsada ku ganacsata agarka xarunta maamulka gobolka banaadir oo hor fadhiya xarunta ganacsiga oo xiran ayaa inooga sheekeyay waxa dhacay iyo xaalada sida uu yahay waxaan ka mid ah ganacsada degmada xamarweyne maanta ilaahay wuxuu naga badbaadiyay masiib weyn oo maaragtay oo aad iyo aad xamarweyne ka dhacday alxamdulillaah rabbil caalamiin waa ka badbaadnay ilaahay hadana dhibaato ka socota meesha iyo xabado iyo wax dhigaan u fiicneen intaas aad jirta yaa waan idin la fadhinaa ganacsi waa xiran yahay dadkiina argagax ilmihi kuli waa anaga argaxsan yihiin waa la yaab yahaniyo wallahi rasaas xoog leh kharax jub rafaad wax cabsi eh cabsi aan u fadhinaa rafaad ilmihi kuli hoosan soo dejini intay u baxnaa meel alla waaye ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga yareeyo yaa ilaahay ka rajayn dhibaato badanaa socota ilaahay fidnada inuu geesnaga qaasiyo dhibaato jug badanaa socota adaa maqlinaa ilaa iyo toddobaatan tilaab isku jiraan gobolkay wax ka socdaan anayna waxaa joognaa ex cabdirashid al hindi meesha la yiraahdo yaan fadhinaa dukaamadeen dhan waa xiran yihiin ganacsi waa xiran yihiin dadkii inta badan waa kala baxeen qaar dhiwaa gaari wax badanaad lama sheegi karo welwelan ku sugannahay an waxaa iwaa dukaan carwaan leeyahay hidaaya dhaqanaa iibiyaa harqaan waan leeyahay intaasaan ka shaqaynaad haa dad yarka oday oo masaakiina oo tuus jir waa la wadi islaanto xabadaa caloosha ugu taali dad badan dadna waxaa lay bixiya lashiigu hayaa dhanka kawaanka malaaya xaggiis oo la wadada u furan la sheegu haya dhibaatadaasaa dhacday ba ilaahay anaga yasir zakariya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho